maamulka degmada Burco culimaadinta gobolka Togdheer iyo uqaasha xaafada Cadiibo oo iskaashan ayaa ayaa maanta si isku mid ah u shaaciyay dayactir lagu sameynayo xabaalo wadareed oo ku yaala xaafadaasi. Xabaalahani ku yaala wadada Halbowlaha waa xaafada muddooyin badan ay ka caabanayeen uqaasha waxgaradka iyo dadweynaha xaafadaasi ayaa maanta sababtay in ay culimada gobolka Togdheer, uqaasha xaafadaasi iyo maamulka degmada Burco oo sheegay in laga saaray xabaalahaasi halkaas. Ugu dambeyntii waxgaradka iyo culimada gobolka Togdheer oo kaashan iyo maamulka degmada Burco ayaa ka hadlay dayactirka xabaala wadareedkaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan: weeyaane dadka aasan ee meesha ku xabaala laftooda dantoodii maslaxadoodu waxay ku jirtaa maadaama meeshan ay ku ihaanaysan yihiin in laga saaro oo loo geeyo halka dad kale muslimiinta ay ku aasan yihiin, oo maayarku kow ka yahay dowladda hoose ay culimaha hawshan u xil saareen, culimadiina masaladii ay baadheen, meesha lafteedana ay yimaadeen. Marka intii isku celceliyeen oo masaladii la baaday, go'aan waxaa lagu qaatay lagu khasban yahay xabaalaha dadka muslimiinta meesha ku aasan meel kale in la geeyo, wadadana insha allahu tacaala la dhiso. Asal ahaan de qofka meydka meesha lagu aaso isagaa leh oo xaq u leeyahay, laakiin xaqiisaasi laba xaaladoodba hadday dhacdo de waxay mudan tahay in laga saaro. Haddii uu isagu dambeeyey oo meesha wadadu ay horeysay in laga saaro oo xaqiisaasi meesha laga saaro, waxa weeye de culimadu way tilmaameen. Haddii uu isagu horreeyey wadadu dambaysay oo maslaxad caama oo meel looga dhaafaana aanay jirtana, taasina in la saaro, labada xaaladoodba in la saaro ayay keensanaysaa. Marka si kooban culimadu go'aanka ay gaadheen ay soo saareen ah in xabaalaha iyadoo la karaameynayo maslaxadda xaafada intaa leeg la eegayo in laga saaro, weliba lagu dadaalo in sida ugu quruxda badan ee ugu fiican ee hubsiimada leh in loo saaro. Wallaahu tacaala aclam. Anagu waxaanu ka mid nahay dadweynaha xaafada degan xabaalahani. Runtii waxaan u aragnay inay meesha dhib ku qabaan iyagu, annagana ay dambi nooga iman karo maadaama ay wadada bartankeedii yaallaan. Wadadana hadh iyo habeen la marayo, de gawaaridu marayso dariiqaayare luuqaayare dhuuban baayimka laga maraa. De waxaad ka baqaysaa inuu sib un maalba ugu soo durugto wadadu marka roobdo halkaa biyaa fadhiista. Marka mar walba wadadu ay ku soo durkaysaa, aakhirina waxaa dhacaysa inay taayirka ay xabaalaha ku dhacaan oo dibadna dee dadka dhibaato loo geysto, ama dadka maraya ila wadaas marka iska baabaado dee lugta la mariyo oo meesha waa wad dee wadadeedi kusoo noqoto. Marka mar walba anaga waxaanu ka baqaynay dee inaanu dulmi u geysano dadka islaamka ah ee meesha ku aasan. Muddo badan codsiyo u dhibanay oo ka hadalay in xabaalaha meesha laga saaro maadaama ay ku dhiban yihiin, annagu aanu dhib ku hayno. Haddaan xaafadii nahay qashinka lagu qubayo, nin badan baan codsanay. Haddii uu nala jooga maanta guddoomiyihii degmada, maayarkii iyo culimada diinkii oo la ajiibay arintaa in dee xabaalaha la geeyo xabaalaha islaamka oo lagu daro, dhibti ay qabeenna de ayana ay ka raystaan, annaguna aanu dulmigii ka baxsanno. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Saaran hadh iyo habe waan ku ilaalinno annaga saarayna oodaa si aanan bannaan u noqon oo aan loo marin. Intaan dacwadda waa wadno dowladda waa gaarsiinayno, culimada waa gaarsiinay, dhibaato oon ka baqnaa. Waayo oodaa la saaro, mid ciyaal ka qaado, mid la burburiyo, maalin walba dhib baa ka taagan. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Haddii culimadii iyo maamulkii degmadu isugu yimaadeen, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Isaga laftigiisu markuu la kaashaday culimada, dee wuxuu go'aansaday in la fuliyo xabaalaha, in lagu daro xabaalaha kale ee jira. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Culimadu markay isla eegeen intii aan fadooda kusoo socodsiinay magacownay iyo inta kale imikaalka inala joogtay hadlaysay iyo in kaloo maqan, markay la isla eegay culimadu isla eegeen masalada, waxay noqotay in la saara inay awleysan tahay oo dhibta ay qabaan xabaaluhu ama meesha ay ku jiraan laftigeeda dhibta dadku ay ku qabaan oo ah laba wado ee dhiinuhu isgooyey, ka fadwoodeen in la saara inay ka awleysan tahay inay kusii jiraan halkan. Annaguna taas baan mas-uuliyaddeedii qaadnay inaan saarayno. Maantana mas-uuliyadda haddii dowladda hoose nahay annagaa qaadnay, waa saaraynaa xabaalada Habshiil haddii Ilaahay ka dhigo, halkaas baan ku aasi doono. Dadka cidii kaga jirto ee doonaysa qofkeeda inay gaar u aasato. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV, magaalada Burco.